dawladda UK ayaa caafisay dhammaan deymihii ay ku lahayd dawladda Soomaaliya waxana ay talaabadan ka dambeysay kadib kulan ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Ciige iyo mas'uuliyiinta safaaradda UK ee Muqdisho ay yeeshay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Ciige ayaa kulankan mira dhalka ah la qaatay safiir ku xigeenka UK ee Soomaaliya mudane Sam Thomas waxana kulankan uu qaatay saacado badan كدب سفيركا دالكا UK سام ثوماس وحاو شاعي إن أحقيجي وسيركا ماليا دا صوماليا إن دولاد UK أي عفيسي دامان ديمهي أي كل هيد دولاد دا صوماليا بقول كيبا بقول سيدوكا لوسيركا وسارة دا ماليا دا حكومة دا صوماليا بيحي إيمان عيجي أور قرار رسو سارة أي أكوت الماماي تلابدة قول وحكوالة أو أسوه يتي صوماليا تاس أو دباس عطا قوان كي دوان أي قارين ودما دا كوبهو بي أوركا ناديغا باريس كلاب waxana go'aankaas uu dhigay in dawladda Soomaaliya ay wada hadal la gaara la qaadatay dalalka Paris Club si loo sii dhameystiro caafinta deymaha ay ku leeyihiin dalalka qaarkood Abdulqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta أو كمارة يكون هرمري نلو شهادة دقالة Premier Wallet